inaa awsiina horana waan ugu sheegnay waa nin ganacsada waa nin weeyaan ganacsada oo qiimo leh weey saxaafada iyo internetadan uu kaga hayo xagga saxaafadana waxaan doonaynaa inuu kadib wax ka qabto oo wax weyn isagu hadaan ugu yiro shaqaalihiisu ay ka saareen internet ay ka saareen saxaafadaha iyo caburin iyo dhibaato ay ku hayaan inuu ka hawlgalo baan u doonaynaa asagoo aan doonayno waliba inuu somali life now ka qaado xayiraadda si aad iyo aada ayuu uga qaado oo uu la shaqeeyo warbaahinta ayaanu taasa doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.